بسم الله الرحمن الرحيم. أنا وحان شركان جرائد وقبنيا إن أن كخذ له هذا الكيمان تأجيرين مدحينا حركي سلامادي يقدميه هراء كل شعبك كاسو رنتي حمبار سنة ديلو يدرين أدوي سيد الله سعطان مدحينا مدحيلات كي سلامادي وحلوية قانا إنه كده حذ له ذات كله sidaas daradeed waxaan rabaa inaan hadalkaan diirada ku saaro khudbadii uu jeediyay gudoomiyihii hore ee golaha shacabka oo runtii ah fariinta saxda ah ee madaxweynaha mudduxeedkiisa dhamaaday oo u diray dadka Soomaaliyeed ee inta siyaasadda ku hoolan intaba gudoomiyihii hore ee golaha shacabka maxamed mursal wuxuu sheegay in konton iyo shan maalin lagu soo doortay 24 xildhibaan أفر لا تنحل لما إلا الدورتو إني قادتي كنتون إيو شان مالين وحو كالو شاقة إسلا خطبدي سكو شاقة إن هشيز كي طبان إتدبدي دي سبتمبر وكو إجي هاي لباكون لباتنكا لباكون إي لباتن إي كوغ أو إكاها سنتا هاي وحكير أسبوع وحو كالو حكتي قدب كسد حاد هشيز كاس ديقايا إن هاي أدها الدستوريغا أو غلا شعبك كو جيرو أما بارلمانك أن دهنة أي سيديسة وسيجريان وحوك الله شيئي إن قضب كاس نمبر صدن أنا المرنة لغا جيح جيح دونين أو أجريتان كيسة أو أجري دون تاس ميشاس وحاكعت إن أسبوع حرسن أن قولا شعبك الوصول لميستري كرين هشيز كان أوكو إجي هاي أسبوع كلي لمنتا هاي baarlamaanka iyo golaha shacabkana oo si shaqeyn doona inta laga helaayo golaha shacab ama baarlamaan la soo doortay intaas oo lagu daray dibindaabiyada maalmahan ka socotay ee madaxtooyada filla Soomaaliya ay wada ee ka dhanka ah ra'iisul wasaare Roble oo marna asaga lagu tuhmay in uu hantidii qaranka boobay marna laga hor yimid gudigii xalinta khilaafaadka ee uu asaga isku dayay inay markay ku gabood faleen awoodu la siiyay oo saxo oo aan ognahay in hadda ay madaxtooyada u degan yihiin hotel kamid hotelada magaalada Muqdisho maalin kastana la isku dayayo xubno kamid gudiga xalinta khilaafaadka in lagu biiriyo xubnihi laga saaray gudiga oo la yiraahdo xubnihi laga saaray gudiga ayaa sharci ah waxaan ognahay filla Soomaaliyana inay ku hawlan tahay aruursiga ciidanka dalacsiinta saraakiil iyo u diyaar garowga marxaladda soo socota waxaan kala ognahay oo dadka Soomaaliyeed ay ogihiin in filla Soomaaliya ay ku hawlan tahay in la baajiyo shirka wadatashiga qaran ee loo asteeyay ama loo mudeeyay in lagu saxo geeddi-socodka doorashooyinka ama inay baajiyaan ama inay fashiliyaan natiijada shirka markeysta dhacdana loo noqdo hadalkii uu sheegay gudoomiyihii hore ee golaha shacabka maxamed mursal ee ah baarlamaanka in la shiriyo ra'iisul wasaarahana lagu eedeeyo inuu ku fashilmay doorashadii inuu qabto iyo xilkeedii halkaana uu farmaajo asagoo sharci la'aan hal sano xafiiska ku joogay canshuurta dalka iyo ciidanka dalka iyo awoodda dalkana sharci darro hadda ugu fadhiyo uu ku doonayo inuu halkaas ku sameeyo inqilaabkii wajigii labaad ee inqilaabka halkaas uu ka abaabulo waxaan ugu digaynaa madaxweynaha mudduxeedkiisa dhamaaday maxamed abdullahi farmaaj iyo gudoomiyihii hore ee golaha shacabka ee ku caan baxay inuu dibindaabiyada farmaaj markasta qayb ka noqdo iyo dowlad goboleedyada og ama ku aan ogeyn waxaa laga yaabaa qaarkood ficilada ay sameynayaan iyagoon ogeyn inay asaga u danaynayaan qaarnaba ay og yihiin iyo dadka soomaaliyeed ee stakeholderiska ah ama siyaasadda ku lugta leh qayb kasta ay yihiinba in arrintaas laga digtoonaado waan ku celinayaa tobanaan jeer hore waa u sheegay maxamed cabdullaahi farmaajo doorasho si nadiifa loogu tartamayo intuu xilka hayeyna weligiis dalka kama dhicin intii hadda uu doorashada bilaabatayna ma dhicin mana doonayo inay dhacdo laakiin hadalka afgobaasiga ah ee idaacadda maanta noo soo mariyay ee uu doonayo doorasho xalaala oo wanaagsan oo dadku u siman yihiin waxaa lagu magacaabaa crocodile-tiir oo hintii xaaska la yiraahdaa risaaladiisa ama fariintiisa dhabta ah wuxuu u soo dhiibay
محمد مرسل dadka soomaaliyeedna way soo dhaafeen inuu dagi karo sababtoo ah intaas oo jeer ayuu isku maskiiniyay daacad isaga dhigay uuna lahaa nin daacadan ahay dalkan u roonahay markastana wuxuu caado u ah inuu dad kale ka soo dhex hadlo marka uu leeyahay heshiiska Sebtembar waa laga fekeray 17-kii Sebtembar waa laga fekeray waa aad baa looga baaraandegay asaga unbaa baarlamaanka asagoo ka khudbeynaya yiri heshiiskan waxaa soo qortay madaxweyne ka mid ah madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada marka maalinba dantiisa siday tahay ayuu u dhigayaa wax ka jirana ma leh fariinta rasmiga ah ee maanta uuna soo gaarsiiyeyna wuxuu soo marsiiyey guddoomiyihii hore ee golaha shacabka isagu runtii ra-iisul wasaarihii horena si sharci darraa ku riday wax kasta oo sharci darraa oo farmaajo samaynayana ku lug leh markii mooshinka laga keenay farmaajo sharcigaana diiday oo markuu ka soo cararay ku noqday dibindaabyadaas ay farmaajiyay isaga wadaan waxaan uga digaynaa ra-iisul wasaare Roble arrintaas inuu ka foojignaado oo aan lagu gaadin sidii hadda ka hor loo gaaday ra-iisul wasaarayaashii isaga ka horreeyey. Midda kale waxaan uga digaynaa dowlad goboleedyada walaalayaalow maanta mas-uuliyadda haysiin dalkan xilaa in ka saaran hay-adda fulinta ah ee sharciga ah ee maanta dalka ka jirta mandate-ka haysta waa idinka war kuwiina farmaajo la shaqeeyow maanta waa maalin tabar aad leedihiin waxaa imaan doonta maalin aadan tabar lahayn laakiin talo ah haysaan laakiin maanta waxaa muuqata inaad tabar leedihiin laakiin talo aad haynin farmaajo iyo kooxda yar ee filla soomaaliya kula xareysan ee dibindaabyada iyo shirqoolka iyo fidna dalka inuu galo ka shaqaynaysa ka waantooba dadaad matashaan deegaanaad matashaan soomaaliyaad matashaan wax u qalma dadkaas iyo deegaankaas iyo soomaali soo qaada maalin aan maanta ahayn idinkoo shallaayaya oo ninkaas ficilkiisa ka shallaayaya iyo waxa uu samaynayo haddaad ogeyna imaan doontaa shacabka soomaaliyeeda dhammaantood waxaan ugu baaqaynaa inay baraarugsanaadaan oo indhaha ay kala furaan ilaahayna waxaan u rajaynayaa dalka inuu ka samata bixiyo shirqoolka iyo makriga iyo xumaanta oo ninkaas iyo kooxdiisa ay la maagan yihiin waxaan rajaynayaa in haddaan foojiganahay aan iska celi doono shartiisa laakiin annagoo kala daadsan inuu nagaado maaha waxaan ugu baaqayaa saraakiisha ciidanka xoogga dalka iyo qeybaha kala duwan ee ciidanka intaba in ay ka shaqeeyaan danta qaranka iyo midda dastuurka ah mas-uuliyadda amniga iyo doorashada waxay saaran tahay xukuumadda u hogaamiya ra-iisul wasaaraha ha ku kadsoominina garaadaha beenta oo farmaajo ini siinayo ama ballanqaadyada oo inii samaynayo dhallinyaraad tihiin mustaqbal leh ka foojignaada dibindaabyada ninkaas u wado dadka soomaaliyeed mar kale waxaan ugu baaqayaa inay arrintaas ka foojignaadaan oo ayna u diyaar garoobaan runtii marxalo adag ayaa soo socoto in ilaah naga samata bixiyo dhammaanteenna aan ahaano kuwa u diyaarsan wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu